kalfadhigan oo ahaa kii sideedaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta ka furmay xafiiska duqa degmada Berbera, waxaana ka soo qayb galay badiba xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ajandayaasha kalfadhigan lagaga doodayay iyo xeerarka lagu ansixin doono ayaa waxa uu akhriyay golaha deegaanka xogeyaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, isaguna ugu baaqay golaha inay naaqishaan isla markaana ay ansixiyaan wixii ay ka gartaan. Waxaa halkan inooga furmi doona kalfadhigii sideedaad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Ilaahay baa mahad leh inoo ogolaaday inaga nabad qabna caafimaad qabna halkan inuu isugu keenkeeno mudanayaal. Kalfadhigeenani ajandihiisu wuxuu ka kooban yahay 5 qodob oo waraaqaha laydin qaybin doono hortiisa laydin qaybin doono ku xusan. Qodobka koowaad oo ah 2 qodob oo bendin inoo ahaa ama kalfadhigii hore lagu ballamay in dib loo soo akhriyo waa xeerka nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo xeerka iskaashatooyinka. Qodobka saddexaad oo ah wax ka bedelka mashaariicdii miisaaniyaddii 2022-ka oo aynu si laamsana u qaadanay mudanayaashuna si tafatiran muxuu ahaayey goobihii wax laga bedelay looga warbixin doono. Qodobka saddexaad oo ah curinta xeer hoosaadka. Qodobka afraad oo ah curinta xeer hoosaadka warshadaha ee degmada Berbera iyo qodobka shanaad oo ah allah u naxariistee maayarkii maayar Siciid Daawuud oo shil gaadhi ku geeriyooday askarigii la socday magtiisii oo iyaduna golaha in badan hortiilay in iyadana wax ay ka doodaan mudanayaashu. Marka qodobadaas uu ka koobnaan doona ajandayaashiisu. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay u leeyihiin degmada Berbera mashaariicda iyo weliba xeerarka ay u soo gudbiyeen maanta golaha ee la doonayo inay ajandaha kaga doodaan. Kalfadhigii sideedaad fadhigiisii koowaad ee maanta insha allah kuga geli doonaa. Mudanayaasha golaha deegaanka iyo waajibaadkooda oo ah in guddiyadu ay soo curiyaan hona keenaana ajandaha wixii lagu darayo labada guddi ee guddi hoosaad ee arrimaha bulshada iyo guddida horumarinta hawlaha guddi jidadka waxay noo soo gudbiyeen qoraallo. Qoraalkaasoo aada soo gaaray oo laba qaybood noqday, qaybna wax kalfadhiga lagu daro oo laga curiyo, qaybna warbixina insha allah waan iska warbixin doono wixii anuga muuqdanaay naga weydiin doonaan insha allahu wixii anuga jawaabno hadhowtan haddii loo arko inuu noqdo inankan kalfadhiga ku darsanaan ku dartaano insha allahu. Sidaa inoo hor yaallo madashan ama kalfadhigan golaha deegaanka wuxuu kala maqnaaday muddo 2 bilood markuu si yimaado wuxuu halkan u joogaa inuu bulshada u curiyo wax ay horumar ku gaadhaan oo wax ka taraya hab-nololeedka iyo waaqica maanta jooga mar walba. Sidaa awgeed aniga u mahadnaqayaa golaha deegaanka oo runtii damqasho badan iyo dadaal badan iyo wanaag badan ba u haya bulshadooda. Kalfadhigii hore wanigii qaadanay kalfadhigii ka horeeya waa dadka loo qaaday in leerka maxaa ku dhahay lagaga jabiyo oo mashaariicda horumarinta laga saaro. Marka si guud buu goluhu isla qaatay in laga saaro mashaariicda horumarinta. Maantana kalfadhigeena waxaa ku jira qodobkaasoo ah in la taabto qodobadii sidii kii hore waa ahaynba aynu caddaynay si miisaaniyadda dhaqanka lagu noqdo. Sidaa awgeed waxaynu furan doonaa gudageli doonaa insha allahu kalfadhigeena, waxaanu qodobqodob uga doodi doonaa insha allahu qodobadeena hor yaalla. Waxaan ka shaqeyn doonaa insha allahu wixii naloo himaday aynu bulshada wakiilka kaga ahayn. Sidaa awgeed waxaanu ku ekaan doonaa qodobada ina hor yaalla. Mudane kastaana wuxuu xaq u leeyahay marka dooda la siiyo inuu doodiisa u dhammaysto kuna ixtiraamo mudanaha kale ee dhiggiisa ama garabkiisa fadhiya fikirkiisa. Mudanuhu fikirkiisa iyo dareenkiisaba wax uu sheegi karaa una cabiri karaa. Isagun baa shaqsiyadiisa ku mid kale cidna kuma matalo.
marka hadduu mid kale ka soo horjeedaa oo fikirkiisa mid kale ka duwan yidhaahdo macnaheedu maaha adigaa lagu jeedaa ama adigaa laga xayaay saasayn ku gudagali doona insha allahu kal fadhigayna sideedaad fadhigiisii koowaad maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera صاحب معاك كودعي صاحب انترنت كايو باي صاحب كيغا الاستعمال كيغا كوفري واو اسبوع كيسو في عيسى صاحب واتكيشي سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يا توم بعد كوش بنكرتا لباتن بعد كوش بنكرتا ميل كستا تشوكتو تلسم انترنت كيدو بي يشوا ميل والبا انترنت كسوا وكو شغينه ما شاء الله انت هل كان فدينو صح يعني شها عبين ود ليست مالك ود ما صدق هو انا عارف مكابد هذه ما صدق صح واحد انت كداو